barasaafka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Cali intiin baro ayaa saaka kormeer ballaaran ugu kuurgelayay xaaladda iyo sida ay u shaqeeyaan xafiisyada wasaaradaha kala duwan ee gobolka Sanaag ku soo gaalaa bixiyay badiba wasaaradaha ku yaala magaalada Ceeri Gaabo iyagoona xilligaasi qaar ka mid ah xafiisyada wasaaradaha gobolku xidhnaayeen waxana barasaafka kormeerkiisan ku weelinayay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirsaaq Maxamed Faarax kormeerkaasi kadibna waxa uu barasaafku ka hadlay waxyaabihii uu ku soo arkay wasaaradahaasi isagoona digniin u diray mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha wasaaradahaasi ka shaqeeya saaka waxaanu shaqadeeda u joojinay inaanu soo indhayndhonno xafiisyadan dowladda runtii way jireen rag badan oo howlgar oo xafiiskoodii shaqadii sidii loogu taglay oo socotay iyo qaar qufulinba waanu ku tagnay isuduwayaasha shaqaaluhu ma shaqaynayo haddaan isuduwo goob joog ahayn oon meesha joogin xafiisyada qaar waxay ugu saynan karaaniyadii iyo adeegaad ugu togeysa waa dhibaatooyin gobolka haysta isuduwihii shaqaysan waayaa dee risaalashana keeno ilaadan shaqadan kari kari maayo taasaa ka wanaagsan waayo wuxuu qaadanaya waa xaaraan waxaanu uga degaynaa isuduwayaasha 8da subaxnimo inta ka horeysa in xafiiskiisa laga helo ninkii laga waayow soomaalidu hadhow waa calaa caliyaana lay jeediyay reer Liban ahaayo waxaasina kala saari mayso waxaanu leenahay hay-adaha dowladdu haddaana iyaga laftooda coordination lahayn oona wada shaqeyna shaqa socon mayso waayo maalin hore mar waxaanu ka bixinay waa refinuga tagiska la qaadayo hay-adaha dowladdu maxkamaddu arjaa loo qorta aniga xafiiskaygan ka soo bilow arjaa loo soo qorta haddaanu tigirkii yaraa lahayn istaamkii haddaanu lahayn yaan la qabanin laynoogu taakili maayo waxaan ugu celinayaa iyadoo qoraal aan mar horena ugu gudbiyey xafiiska laga helo inuu waajibkiisa gudan waaye hase xidhxidho ciddii joogta hase xidhxidhato shaqay noo ballana ciddii shaqada laga waayo xiriir naga dhexeeya ma jiraan maxamed axmed cali intiin baro barasaabka gobolka sanaag waxa uu sidoo kale ka hadlay arrinta korneyl jamaal baaxad oo ahaa sarkaal hore uga goostay ciidanka qaranka ee gobolka sanaag kaasi oo abeenimadii xalay warbaahinta qaar la hadlay isagoona barasaabku sheegay inaanay soo qaban kari waayin korneylkaasi balse weli xukuumaddu ay dhowrayso xalay waxaan arkay wareysanayaa in halkan iska soo galay annagu haddaan xukuumad ahaan afar gaalo tekhnikaa ku filan waan soo qaban karaa wax weyna lama aha se laakiin waxaanu diidaynaa in qof wax inaga noqdo annagoo taa ilaalinaya idinkuna haddaa si yar xoqdaan dee dhibaatadeedii leeday kaga hadhi mayno ciddii waxaa samaysayna xeereynta inu gudbayna annagu waana qaadnaa sharciga saxaafadda ha la soo xiriyo qafqafti idinkula shaqayn maayo xafiiskaasaa idinka iskatayay nabadgelyo ciddii wax yeelaysa shaqadeena waanu ka joojinaynaa ilaa inta kiiskaa sooma ku caddaanayo amba waxaanu ku helinaynaa hawsha saalkaasaanu ka gelaynaa geesta kale taliyaha qaybta booliiska gobolka sanaag cabdirsaaq maxamed faarax oo barasaabka kormeerkiisaasi ku weelinayay ayaa ka digay gaadiidka aan haysan sumadda iyo cashuurta somalilan ee soo gala gobolka sanaag runtii kormeerkaasi wuxuu noogu soo buday indhaindhayn si wanaagsan shaqada shaqaalaha siduu u shaqaynayo atendasigooda xafiisyadu se u shaqaynayaan qalabkooda nidaamkooda kaloo kormeer ku soo samaynay si gaara wasaaradda maaliyadda waaxaheeda kala gedisan dhowrka waaxooday kooban tahay customkii cashuurihii berriga dhinacyo badan saddexdeeda waaxoodba howlaha ugu muhiimsan ee aanu daba joognay kolley waa wasaaradda ku daba joognay iyo booliska waxaa kada laanta ilaalada cashuuraha gaadiidka sharci la-aanta ku joogay waajibkii laga soo saaray sida uu fulay laanta ilaalada cashuuruhu siday u qabatay cashuurtooda maaliyaddu sida u fulisay dhammaystiran hawshaasina meel wanaagsan bay maraysaa haddana waxaanu ku celinaynaa wadayaasha hantiilayaasha wasaaradda maaliyadda laanta ilaalada cashuuraha iyo booliska dhammaantii inaan lagu wadan karin magaalada Ceergaabo gaadhi aan lahayn astaantii dowliga ahayd oo bleedhkii somaliland aan lahayn inaanu ku dhex soconayn laguna dhex wadanayn cid ku goobar gaadh bixin kartaana aanay jirin cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceergaabo